habboon daawadayaasha iyadaanu jecelnahay ee naga daawanaya guud ahaan caalamka iyo deegaanada ay Soomaalidu degto waa mid tan idii soo dayn jirnay war waxaan idiga haynay Soomaalida iyo caalamka warku waxa uu idiga imanayaa TV-ga Star studio-iisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa warka waxa idila socodsiinaysa aniga oo Ilaadan Faraxa qodobada aan idin hayno kuwooda u door korroona waxaa kamida shirkii golaha wasiirada ee Soomaaliland ee maanta oo laga soo saaray qodobo dhowr ah magaalada Muqdisho ayaa waxa maanta ka dhacay qarax geystay dhimasho iyo dhaawac gudoomiyaha ururka Sansab oo la hadlay TV-ga Star ayaa waxa uu walaac xoogan ka muujiyay doorashooyinka Soomaaliland askari ka tirsanaa ciidanka Soomaaliya oo qof shacaba ku dilay magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta lagu xukumay dil toogasho wararkan caalamka idiga haynana waxaa ka mid ah arday baranayay duulimaadnimada ayaa waxa uu si degan u soo dejiyey diyaaraddii oo hawada maraysay isagoo ku guda jira casharkii duulimaadnimada kadib markii uu macalinkiisii miyir doorsoomay Hindiya ayaa daawacday diiwaanka muwaadiniinteeda ku nool waqooyi bari ee dalkaas. Daawadayaal, intaasi waxay ka mid yihiin qodobadaan idin hayno kuwooda u door korroon. Iminkii haatanna qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan intaynaan guudagelin qodobada faahfaahintooda qadar xayaysiisa.